بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير صاحب بيال ميل والبو أد جوكتان وحاد كسو دواتان برامج غارة أو كمي دا برامج دا أنو قد بالدقى إنو مناسبة دا عيد الفيدر غا مالين كيدي كواد وحان برامج كان غار كأه تابقلي نيسا شركة دا عصر غاه عالمي غاه تكتاي طلاب ستاي إيه سمتل وايهي برامج كوحا إلا دا ديه نيسا شكر نور سبريه aniga wax iska faa haji maxamed ana ayba ayaan ka ahay barnaamijka socodsiintiisa shukr soo dhow wadaw hay xasan ka faa haji aad u mahadsan tahay eid mubarak adiga ee dhamaan daawadayaasha waxaan la yahay eid mubarak eid wanaagsan kullu aam wa antum bil khair way shukri kaftan ku furan yahay wala sheekaysan kara dabcan barnaamijkuna waa barnaamij isku jira madadaalo kaftan isla markaasina daawadayaashu ay naga qayb gali doonaan abaalmarinna kala duwan aan ku gudoonsiin doono ee qofkii nasiib u yeesha inuu ka jawaabo su'aalaha halkan aan ku soo bandhigeyno marka marka la shukri soo dhawow ciid wanaagsan aan ku leeyahay xasan kaafi aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maamulka samtel oo taabgelinaya barnaamijkan aad ayaad kaaga mahadcelinaya ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adigana sidoo kale mataankayga meeshan dabcan waxaan u imaanay waxay tahay dabaaldeg aan la dabaaldegayno shacabkeena iyo taageerayaasha warbaahinta shabeelle iyo sidoo kale samtel waxaa la yahay samtel adeeg badan ayay idin haysaayeen waayahay adeegyada ay hayso somtel maanta idinka haakaha ka oran doona isla markaasina abaalmarinno qaali ah ayaan gudoonsiin doonaa qof walba oo ka jawaaba su'aalaha halkan aan ku soo gudbinayno ama aan ku soo bandhigayno barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegnaba waxaa taabagelinaysaa shirkadda casriga caalamiga tagtay ee tallaabsatay ee looga haray adeegyada kala duwan ee isgaarsiinta internetka iyo adeegyo badan oo aan la soo koobi karin waxaan wallahi waxaa laga yaabaaba casriga iyo horumarka ay geysanaysay somtelba inaanan weli laga helin badalka sidoo kale geyiga soomaaliya kale waxay heshay haddii tahay maqalkii internetkii keedka lacagta haddaa dhigan lahayd qaybo badan ayay iskugu jiraan somtel dabcan waxaan leeyahay horey bay u tallaabsatay somtel oo adeegyo badan idin hayso dabcan idinka maanta hambalyadan nala wadaagi doona isla markaasi abaalmarinno badanna ka dhargi doona haddii waqtigu inoo saamaxo waayahay daawadayaasheenna su'aalo ayaan weydiin doonaa barnaamijka ka qayb qaadanaya isla markaasina way ka warcelin doonaa innaga oo markaa gudoonsiin doona qofkii haleela jawaabta su'aasha aan weydiino abaalmarinno qaali ah waayahay shukri maxaa leedahay wallaahi xasan kaafi waxaan dhihi lahaaba soo dhammaysayo adiga warkii oran iga boobay sabaa marka waxaan leeyahay daawadayaasha ayaan soo dhawaynayna su'aal ayaana weydiin doonaa wixii abaalmarintooda ahna waa gudoonsiin doonaa waayahay marka la soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkan waxaa dhanka farsamada hagaagsan iyo kaamerada ka qaabaynaya saaxiibkay mahatawakal mar kale u diyaargarooba daawashada barnaamijkan gaarka ah oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee somtel waayahay qaybaha ugu horeeya ee barnaamijka ayaan gudagelaynaa waxaan siin doonaa shukriye inkastoo uu nala joogo mas-uul ka tirsan somtel oo isna barnaamijka qayb nagala ah islamarkaana abaalmarinada gudoonsiin doona saaxiibada ku guuleysta dabcan su'aalaha aan weydiin doona ka jawaaba daawadaha ugu horeeya ayaan markan soo dhaweynayaa si uu barnaamijka nagala qayb qaato soo dhawow bal marka ugu horeysa magacaaga iigu bilaaw marka xigana waxaan ku weydiin doonaa su'aal haddii aad garatidna dabcan waxaad qaadan doontaa abaalmarintaada soo dhawow aan dhowahay maasha allah magaciga waxaa la dhahaa hanad yuusuf cumar maasha allah waan ugu faraxsanahay inaad weydiiso su'aashaas barnaamijkan somtel ayaa taabagelinaysa maxaad leedahay somtel maasha allah shaqo weynaa dalka u haysaan maasha allah shaqadiina halkaa ka sii wadaan dhiila waayahay su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa qaabka lagu ogaado haraaga internetkaaga waxaa waaye haddaan isku dayo su'aashaas jawaabteeda xidig 121 afargees waaye mar kale ku celi xidig 121 afargees waayahay daawadahaasi ugu horeeya haddii su'aashaasi aan weydiina ay saxan tahay iyo haddii ay qaldan tahay
intaba hadii aan u eegno waxay noqonaysaa jawaabtaasi shukri aan ku gudbiyo. Aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan wuxuu ku saxay 121 ayuu yiri xidig 121 fargees uu saxay daawadahaashi. Sidoo kale wuxuu abaalmarin u helayaa 10 GB ayuu u heli doonaa. Waxaan u gudoonsiin doono mid ka mid ah howlwadeenada warbaahinta. Somtel waa yahay. Sidoo kale simikaar ayaa la socda, simikaar baa lagu siinayaa. Waxaad helaysaa sidoo kale adeeg internet oo free ah in badan aad isticmaalaysid oo aan kaa go'aynin. Waa yahay waa tahay waa uu gudoomay simikaarkiisi iyo jibidiisa. Waa yahay. Ugu dambeyn maxaad leedahay Somtel? Maasha allah aad iyo aad u mahadsantihiin Somtel. Maasha allah waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeenna ayaannu sii wadanaynaa hadduu rabbiga awooda leh uu raalli ka noqdo. Daawadaha kale ee xiga ayaan soo dhaweyn doonaa si barnaamijka uu qayb inagala noqdo, isagana dabcan uuna ka jawaabi doono su-aalaha aan weydiin doono la xiriira adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda casriga caalamiga ah tagtay tallaabsatay. Dabcan aan filayo in xawaarahedu marba marka ka dambeeya uu sii dheereynayo ekaysay gobolladii dalka oo idil, meelo badan oo dalka ah dabcan ka howlgelaysa guud ahaan dalka oo idil. Sidoo kale waxay idiin haysaa adeega idahab. Adeega idahab wuxuu qaadayaa lacag ma aan cadad lahayn, unlimited lacag intaad doonto ayaad ku shubanaysaa, wuuna kuu qaadayaa adiga akoon fura lahaydii intay waqtigaas mabagelinaysidba. Lacagta waa laguu soo dirayaa intay rabta ha ahaato, wuuna kugu keedsanaanayaa. Waa yahay. Su-aalaha dabcan aan weydiin doonno saaxiibada ayuu qayb ka noqon doonaa adeegaasi iyo isticmaalkiisa. Waa tahay. Daawadaha xiga ayaan markan soo dhaweynayaa. Soo dhawow walaal, ku soo dhawow Shabeelle iyo barnaamijkan ay taabagelinayso Somtel. Waan dhowahay walaal, waxaan aad iyo aad u mahadsantahay. Aad iyo aad waan dhowahay. Waa yahay. Soo dhawow, sideed u aragtaa barnaamijkan ay taabagelinayso Somtel inaad ka qayb qaadato? Maashaallah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka qayb qaato galabta nasiibka inaan tahay. Waa yahay. Waan kuu mahadcelinaynaa. Su-aal baa ku xusan oo aanu ku weydiin doonno ahna su-aasha labaad. Su-aashii koowaad hore ay u baxday, su-aashii labaad ayaad nasiib u yeelatay inaan ku weydiino. Su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay sidee lagu ogaadaa lambarka simikaarka Somtel? xidig 118. mar kale ku celi. xidig 118. xidig 145. mar kale ku celi. xidig 118 lagu ogaadaa. waa yahay. islaada way ku saxantaa. hal mar ku cush. isdaji caadi ku cush hal mar. minnaad kama dhihino. ku cush hal mar, ku cush si caadi ugu cush codkaagana kor u qaadado maasan. waa yahay. Daawadahaasi dabcan su-aasha qaabkay uga warcelisay anu gudbiyo shukri iyo haddii ay tahay jawaabta saxda. Horta waa mahadsan tahay gabadhaasi, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Laakiin waxaa leeyahay hambalyo hambalyo, waxaad ku guuleysatay, su-aashana waad saxday. 7 GB soo dhawo mar kale ayaan ku leeyahay. Waa yahay. 7 GB iyo simikaarkeedii ayay ku guuleysatay. Dabcan waa lagu gudoonsiinayaa abaalmarintaada hore u qaado. Waad mahadsan tahay. Sida quruxda badan waa kaaga mahadcelinaynaa aad uga qayb qaadatay barnaamijka. waa yahay. daawadayaasha kale ayaan jaaniska siinaynaa ee doonaya. waxaan rabaa adiga su-aal inaan ku weydiiyo. kaftankii ayaan gali doonaa. adigu Somtel ma isticmaashaa? aniga Somtel waa isticmaalaa. weliba lambarkeygu aad buu u fudud yahay. waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. sidoo kale shukriye waxyaabaha cajiibka ah ee aan nasiibka u yeelanay waxa qayb ka ah anigoo ka mid ah macaamiisha Somtel in internetkii maalmaha ciidda laga dhigay ama la kordhiyey intuu ahaan jiray halkii doolara waxaad ku helaysaa 3 GB iyo bar $2 haddaad ku shubatid
تدبي جي بي تاعك انت هوري واه ولا سي برالي في سيده كلا والله $2 تدبي جي بي كهل ما با دوبا لمانه كلا دهر ايا لوو تلا غلي با ان وقتيود انت بدن ايده اي كو بخيان سيده كلا فاميلي كلا دهر والدينته هويدا ابها دوكا ديريا حاجيغاي مروده هذا والله هذا لو اديهم بدال انترنت كا ما غاي سمتل وحيابها كلا ان كو جعلها وحا قيب كا انترنت كيدا حدي اد كو شوبتيد $1 هذه أتكون شبتي تصال عن لبجي بي وكون نقدم مالك فائدة سيجرو سيدا مالك سنين توكلة خميس توكلة لبضاس مالك هذا أتكون شبتي هل كي دولار أتكون شبتي ده هل أسبوع كهينا واو واو واحد جيبه واو حلو أنا أهان قاب كان مستعمل لما كان يقو مش هذا كلام حلقة يا أبا إني سائد واستعمل أنا لكن أنا قاب كان مستعمل إذا حواريد وصري ولي بو أنا أدو استعمله هذا أنا لبدي جي بي أنا استعمله هل أسبوع عبد عمر وحان ديغان اي ورت نبد سمت لي البرامج كانت بقلينه شبيله تي في نوا وكبحيا ان شاء الله بل سيده واركتا برامج كان ما شاء الله ادي ادي سودبنا ادي ما سنتي ما شاء الله واي هي دغاغا فر سؤال ايان كويدين دونا ان وحد اي شيكتا جليتانكا اديغا ان ابلال ابال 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 حدق 200 افرجيس مركه لك علي حدق لباب بقول أفرجيس. صمت المستعمل ما شاء الله. واستعملها. إنترنت كذا يحواره إذا بالكور. ما شاء الله آد ياد حواره ما شاء الله هو. الحكى لو عنك وتا صمت الأسلاب. ما شاء الله وحيا لا بد يداب وكله ما ركت أو لفت وكله عند العكس كأكوش من قرتو حدد أن قونين على اللهين أو عكس أكوش من قرتي. واي حي. بل داودها سيهدي جوابته صحي يهدي أو غلط أنت بقى أن شكرك عليه. aaday waxa laga yaabaa sayay xasan oo dadkii su'aalaha inta badan way wada saxayaan ba wilkan waxa leeyahay hanbal iyo hanbal iyo waad saxday su'aashi waxaadna ku guuleysatay 12 GB waxaan filayaa ina qaraabadaada eheladaada iyo asxaabtaada ku salaami doonto ma sha Allah insha Allah maamulka ayaa gudoonsiinaya markan dabcan waa uu gudoomayaa sidaad u jeedaan aad baad u maasanta saacad walaalada mudan adan mudan waay wali shabeelle tv ayaad naga daawaneysaan waxaan ku guda jirnaa oo aan dhex mushaaxayna barnaamijkan gaarka ah ee aan ugu talagalnay munaasabada ciidul fidriga maalinkeedi koowaad oo ay taabagelinayso shirkada casriga ah ee somtel sida waa wehelkaaga saaxiib la noqo saaxiibka u qaad adiga qaado asxaabta hooyaday waa u qaaday xitaa aniga haye hooyada wiil hada internet isticmaalaysa waa joobanaate waa joobanaate wadaasle hooyada waa soo wici kara ma wado waa yahay sugriyeed ama santay wili daawadayaasha doonaya in barnaamijka ay ka qayb qaataan ayaan janiskooda siineyna inaga oo hadba dhinac ka eegayna daawadayaasha waxaad moodaa daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya إن كمديهم بمعاميش الصمتل وبدنيهم كمديهم بياندهن وبدنيهم وايو هدي أسن وبدنين سؤال أسيد ودقسيها بدن لي وما يسن جوابين أو واحد دي لها هون كفي كرايا يروح لهم إذا لكن خوفك ودي سيدوا سيد دقسي جوابا يعني وايو هاي الصمتل سيدوا وهل كذا إلا يسد سؤال وبرامج كيف كأها أيها النوبة حي واتهاي سؤالك للحقة abaal marinna qali ay ku xusan yihiin wasiyeegena wasiyeeydu waya shukriyay su'aasha afraad ayaan markan soo bandhigaya aniga oo weydiin doona mid kamida daawadayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka wayahay daawadahan ayaan markan soo dhaweynaya si barnaamijka uga qayb qaato daawada xiga weeyaan soo dhawalal magacaaga iyo waliba halkaad naga soo booqatay in magacaygu waa Cabdiwali Muqtar Maxamed waxaan naga soo booqday degmada Wadajir waya Cabdiwali maanta degmada Wadajir sidee looga ciidaya aad iyo aad loogu xidha ma sha Allah barnaamijkan shabeelle ayaa qabaneysa dabcan waxa taabagelinaysa shirkada casriga caalamiga ah ee tagtay ee talaabsatay somtel somtel waa isticmaalaa aad iyo aad waan soo dhawaa somtel oo ku soo dhawaa somtel
استعمال كذا يسدو كلا أدي كذا كعوسي يوح سدو جارك أو وحي سيسو محن قالوا ذا كرتاع سمت الإنترنت في عواني وداثي وإنترنت كلا واقف عين مركو إنترنت كلا علوسي إنترنت كلا أي فري وتاسع كده على ذاني سمنا هذا استعمال جل مرة أسكتورة ويا سؤال أفراد أي نصيب ويا لتينا نكوي دينو أو برامج كقريب كأ وحتى شكتا هديات كم تهاي مع عميش سمت ال قاب كلا جوجل أدي جا إيده حدك إبر ما يحدك سقال إبر سقالوا الله هو سؤال شو أنك عقل ضي لكن هو كقول علينا يا وحد شكت أذيع جمعة مبارك قاب كل لجوء جا هذا مركي إنترنت أهان لو بدله قاب كل لجوء مركي إنترنت أهان لو بدله يو قاب كل لجوء بدله ده تذكر وجهت قاب كل لجوء هذا حدك بقول لك تيكو مركي أتكسو ورجيني سيد وحنك الله يا دقيس سؤال شيء ده جا وفر مركي أتكسو ورجيني سيد يذهب والجمعة مبارك أدو بدلنا يسيد أذيع إنترنت كا قاب كل لجوء بدله وحدك الله بقول مركز علي دقلاب ولا فرجيس واه دقلاب ولا فرجيس ها مركز المسيب وعن أيام كلنا هاي لكن حج على الله أنا سؤال شب مركز عن كوجو عليو سأبى المرن أدو قادت طبعا صمت المدوني سأنا قفنا قاضي الصوب رامش كقريب جليا لكن مركز عن كوجو علنا رجع قفر وحد شكتا قاب كل لجوج جلو عمل لجوج وقادو عمل لجوج سو ورجي قاب كل لوس ورجينا يو مركي إن إيدهب أذيك إيدها مركي إنترنت أو دوسو بدلنا يصير أذيك الجمعة مبارك قاب كله سو بدلوا أيام كهرباء قاب كله سو بدلوا واحد دق سقال إبر سقال واي حي مركي لك وعلي أذيك وما حسن حد دق سقال إبر سقال واهو بتعملنا واهو ها واي حي هذا وما حسن تاعي داودهم بل إنه قوليستي يا إنكلا شكرا يا نعلي يا داودهاني سؤال الويدي بدن كدي waxa la yahay guuleysatay hambalyo hambalyo waxaad ku guuleysatay 7GB waxaan ku gudoonsiin doonaa maamulka way hay een shukriyey kuba darso waa gudoonsiin karta shukriyey kuba darso dabcan waa la gudoonsiinaya sidaad u jeedaan een way aad oo maasan tahay waa ku darso shukriyey somtel waxay taagan tahay qof halkan soo istaagay yaan la qadinina janis hala siiyo marka la lagu celiyo su'aashi سي أبال مرنت أم بحنا نعيد أو قاتو إلا قفكي سجوا إزقفسي أو دار مر أنت اللي وعليه قوم ويا ما هنا قفك كلا حلي فرصتها لصي واتا واو دبعا ونوجي ذا وويلك أنت قمر اللي وعليه سو عاشا مركو واحد الله يهدى مع ميش كحير انصمت لي شبع لبا قايس بوسين سي دجن سو عاشا ودي يستا way hay wali barnaamijka gaarka ah ee taabagelinaysa shirkada casriga caalamiga ah ee Somtel oo aan ugu dabaaldegayno munaasabada Ciidul Fidriga maalinkeeda koowaad ayaan ku guda jirnaa waa tahay markan daawadahan garabkayga taagan ayaan Janiska siinaya si barnaamijka uga qayb qaato qaybna uga noqdo dadka maanta guuleysanaya soo dhow walaal walaal waan dhawahay waa maasan tiim way magacaaga iyo halkaad kasoo booqatay maanta magacaygu waa maxamed cabdi diiri waxaan kasoo booqday degmada waaberi via liberia waaberi via liberia way hay barnaamijka wad la socotay waa la socdaa in badan way su'aalo ayaa meeshan ku xusan dabcan hadii aad guuleysatid oo jawaabta aad ku guuleysatid waxaad heli doontaa abaalmarin ayaad heli doontaa jawaabta hadii aad helishid islaada maanta jawaabta lagu weyd su'aasha lagu weydiin doono jawaabteedu wada hadleeli doontaa aha waan filaa macni waxa kan soo istaagay waa in taqaan su'aasha aan ka jawaabo ama aan taqaan ku guuleysto ama ku guuleysto marka waxaan is dhaad inaan taqaan waxa u maayna inaan ku guuleysan doono insha Allah way yahay hadii aad macaamiisha Somtel ka mid tahay waad guuleysan doontaa waxaad sheegtaa su'aasha shanaad weeyaan su'aasha aan ku weydiineyno een qaabka lagu ogaado adeega ida gaidab shirkada Somtel idahab waxa lagu gala xidig صدق حالات أفرجيس، حدك هل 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 أفرجيس، آه هو، أمي حكاية قلدين، ما، وهي هي، أدب ما سنتاي، طبعا واحد ما لسه داود ياش برامج كقريب جلي إن أي برامج كبيهين كوي لوجو تلا جلي سؤالي هي نسيو نعكسنا يو قاضنا يان، بل شكر الجواب تاعي نصيب كهذا أيان دي بقول علينا يا شكر هاي، وما سنتاي حس كافي هذه الدايل.
معمولك وعادة يعني كذا ما حد علينا يا سؤال شو بحنا ليه واد صحدي وادنا ما حد صنتهاي واحد بقول لي ستة مت كم إذا أبا مرينا قال إذا يكون دي دكتور تلاقي شيء سمتل سدوا يا خلاي هاي وواي هاي هذا ما سين هاي واد هاي حفلة يا إنه قدوم يا أبا المرين تيسا آتك أغرح ذا بدن قولوا عنا يوم كورجينا ناس عب واي هاي ولي وحن رحم قرنا إن برامج كي جار كأها عن وجود تلاقينا دبل دقة مناسبة عيدة مالك كواد أو شركة إسجار سينتا سمتل أي تابع لناس سمتل مستعمل شهادين شو بيه ها هذا يعني استعمال سمتل ولي وإنترنت حق إنترنت ك سفيع أنا استعمال way hay qaybaha barnaamijka ayaanu si aan baqadeyna daawadayaal iyo dhagaystayaal ismaqal wanaagsan daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay barnaamijkan ay taabagelinayso shirkada casriga caalamiga ah ee Somtel isla markaasina ay uga qayb qaadanayso farxadda munaasabada ciida in ay kula wadaagto shacab weynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa si toos ah uga daawanaysan waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal markan su'aashu xigta ayaan gudagali doonaa daawadaha xiga ayaan soo dhaweynaya markan daawada soo dhawow magacaaga iyo sidoo kale halka aad iga soo booqatay Masha Allah aad aan dhawahay waxaan ka soo booqtay Sebiani Sebiani magacaaga Mukhtar Aadan Maxamed Mukhtarow su'aal meeshan waxa taala abaal marin aad iyo aad qaali u ah ay ku xusan tahay waxaan ka doonayaa inaad sheegtid waana su'aasha toddobaad dhagahaaga fur wicitaanka Sacuudiga imisa daqiiqo ayuu noqonayaa halkii dollar halkii dollar su'aasha hadaan isku dayo 10 daqiiqo mar kale ku celi 10 daqiiqo hadaan isku dayo su'aasha wicitaanka Sacuudiga su'aasha hadii isku dayo halka dollar 10 daqiiqo inuu noqonayo way yahay hadii jawaabtaasi ay tahay mid saxan iyo hadii ay tahay mid qalad ah waxaan u celinayaa shukri oo barnaamijka ila daadihinaysa waa uu ku guuleystay su'aashana waa uu saxay abaalmarin wuxuu u helay hal bil oo free ah oo ka bilaabanaysa maanta ilaa iyo maalinteeda kale wayahay aad buu maasan yahay sax maxaad leedahay Somtel iyo Shabeelle Masha Allah adeeg Somtel waan isticmaalaa aad ayaan ugu faraxsanahay laan ka qayb galaan ku guuleysteen Masha Allah aad ayaan ugu faraxsanahay هذا ما سنتهي وكاك مهد علينا هنا صاحب سمكارك هروا قادوا أبال مرنتا هذانا دبعا وكوكو جرتا وما سنتهي شكرا باي هاي شكريي نبي مر بواحد هل كي سؤالو أن قاد قادا وأنا سنتهي أديرا ما قادي سي أنا بقادا وحسنهي هل بلو فري هذا لو سيد دونا قادا قادا المرسو ترنيد هل بلو فري هدي لو سيو هبيني مالن دبك لك هذا عكره دبك انا قلي معها جاجرته انا ادوات ما جلست واي فسحنا قادتي واي اي اد بعد ما سنت شكريي ان طبعا داودياشا سؤالك كلا ايا نو هري سؤاش سديدات سؤاش تدبات واي بحضي تي سديدات ايا نو دمن او يدونا ابال مرين كلا او قاليه اي كو حسنتا طبعا aha inna baadi ma ham way yahay daawadaha kale ayaan soo dhaweynaya doonaya barnaamijka in uu isagana qayb ka noqdo waa tahay soo dhawow walaal magacaaga iyo waliba halka aad naga soo booqatay wax yar ku dhawahay magacaygu waa Cali Axmed Cabdulle oo beerta bana beerta nabad uga soo dalxiis tagay deegaanka baaxad weyn ee Garis Valley way hay cali yow soo dhawow maxaad rajaynaysaa asleeda hore wax yar u soo dhawow way hay maxaad rajaynaysaa asleeda hay maanta barnaamijkan ay taabagelinaysaa Somtel kolle wax rajaynaa wixii nasiibkayga sii way hay su'aash aan ku weydiinayo waa su'aashi sideedaad ee barnaamijka waxaad sheegtaa wicitaanka gudaha halkii dollar ee Somtel ah markaad ku shubatid imisa daqiiqo ayuu noqonayaa tank iyo calaal mar waye su'aashii sideedad waa marka la dhagaa fur waa markii ugu dambeeyay kugu celinaya wicitaanka gudaha hal dollar oo Somtel hadii aad ku shubatid imisa daqiiqo ayuu noqonayaa waa noqonayaa 7 daqiiqo na isku dayo
todobaatan daqiiqo noqonaya waa tahay jawaabtaada hadii ay tahay mid saxan iyo hadii ay tahay mid qalada waxaan dib ugu celinayaa shukri oo barnaamijka la daadihinaysa dabcan waxaan maleynayaa waxa macaamiishu ugu horeeyay ay su'aasha sixi waayay marka waxaan leeyahay su'aasha jawaabteeda ma ahan mid saxan waayahay su'aashaadu waa qaldan tahay baa la yiri jawaabta aad ka bixisay aad baad umahadsan tahay nasiib waxaana ku rajaynaynaa saaxiib waa tahay shukriyey waa qofkii ugu horeeyay jawaabihii aan doonaynay ama su'aalihii aan soo bandhigaynay ka jawaabi waayey somtel waa hagaag su'aalo badan baa dabcan miiska inoo saaran oo iyaguna la doonayaa in ay daawadayaasha ka warceliyaan shukriyey wallaahi maxaan leeyahay hadda qofkii ugu horeeyay ayuuba ahaa uu ka jawaabi waayey waxaan jaani siin doonaa qof kale si uu ugu jawaabo isla su'aashii hadda la qalday marka waxaan leeyahay bal ha fududaanay su'aasha si degan oo degan u dhageyso si aad jawaabta u hesho annagana abaalmarintaada ku guddoonsiino aad baad umahadsan tahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan gaarka ah oo ay taabogelinayso shirkadda casriga caalamiga ah ee tagtay ee tallaabsatay ee somtel mar haddii su'aashii sideedaad la garan waayey qof kale ayaan weydiin doonaa si nasiib ugu yeesho saaxiibada somtel waxay leeyihiin waxaanu ogolnahay in macaamiisheenna su'aalaha aan soo bandhigayna ay ka wada jawaabaan isla markaasina annagu aan waxba la noqon waxba la noqon waa wax loo diyaariyaba si ay maanta maalintii ugu horreysay ciidda ay ugu farxaan waayahay markan daawadaha xiga ayaan soo dhoweynayaa ee doonayaa inuu barnaamijka ka qayb qaato si farxadda ciidda uu nagula wadaago soo dhowow walaal barnaamijkana sidee u aragtaa somtel ay taabogelinayso isla markaasina shabeelle aad laga daawanayo maasha allah waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido waayahay su'aashii sideedaad ayaan kuugu celin doonaa si warcelintaadana dabcan abaalmarin aad ugu heshid haddii ay sax noqoto waxaad sheegtaa wicitaanka gudaha imise daqiiqa ayuu noqonayaa halkii doolar markaad ku shubatid simkaarka somtel waxa uu noqonayaa 1:40 mar kale ku celi muxuu noqonayaa 1:40 waad ogtaa soo ma waayahay magacaaga iigu celi saciid aadan maamud saciid haddii jawaabta uu bixiyey ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid qalada aan dib ugu celiyo shukri haye shukri saciid hambalya ayaa ku leeyahay waa uu saxay su'aashii waa 1:40 wuxuuna abaalmarin uu helay 10 GB waxaana guddoonsiin doonaa mid ka mid ah maamulka somtel simikaar iyo 10 GB waayahay abaalmarintaada ayaad guddoomaysaa aad baad umahadsantaa saciid waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijkaad uga qayb qaadatay nasiib wacnaan ku leenaha aad buu umahadsan yahay daawadahaasi su'aashii sideedaad ayuu la cararay qof bay soo hareer martay isagiina uu la cararay oo ha iga fakaninooba dhahayba wuxuu diidayay in mar kale oo la cidleeyo meeshaasi marka waxaan leeyahay hambalyo saciid hambalyo adigii iyo dhammaan macaamiishii horey u qaatayba waxaan leeyahay somtel yaa la moogaanin waayahay somtel yaan la moogaanin ayaan leenahay daawadayaasheenna iyo sidoo kale dhegeystayaasheenna barnaamijka ka qayb qaadanaya waa tahay daawadaha kale ee xiga ayaan soo dhoweyn doonaa ee doonaya barnaamijka isna in uu qayb ka noqdo waayahay daawade soo dhowow magacaaga iyo weliba halkaad naga soo booqatay aad iyo aad waan dhowahay magacaygu waa cabdiraxmaan cabdulaahi maxamed mire ku nool muqdisho garaan degmada daynile aad baan ugu dhowahay oo aad baan ugu mahadnaqayaa tv ga shabeelle iyo shirkadda somtelba aad baad u mahadsan tahay sida wacan maaragtay aad noo soo booqatay ama aad u soo dalxiis tagtay waa kaaga mahad celinaynaa su'aal baa halkan ku xusan oo aanu ku weydiin doonaa macaamiisha somtel ma ka mid taha haa waan ka mid ahay macaamiisha somtel su'aasha aan ku weydiin doono dabcan warcelinteeda ayaa lagaa doonayaa kadibna abaalmarin ayaad heli doontaa haddii aad jawaabta saxda bixisid waayahay su'aasha aan ku weydiin doonno waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa qaabka loo furto adeega ila wadaag ee somtel haddaan su'aashaas ku dayo waa xidig 700 waayahay adeega la wadaag weeye dabcan mar kale ku celi jawaabta xidig 700
وتهي هدي جوابته وصحي يا هدي اي تهي متقرضة سؤالش اللي ويدي ودع سي هذا قلوا ذاك طبعا فريتانكي سقام نوعه قنايا شكرا هاي ما قاعد مقولك هاد هدوه وعلين كده ما عبد الرحمن عبد الله محمد مري عبد الرحمن عبد الله محمد الرحمن شو عاش وقعد صحدي وادمكم حد سنتهاي وحنا أول مرين وهاشي تزوجي بي اسمي كان وارد ديني لو حلا جوشة سنة كان ويوسف هيدا هم بليها يا كلية وهي هاي هم بليها كلية نهاي اسمي كار كأجي يا دكتور ميسا تزوجي بينا وهاي كورة سنتهاي طبعا أدب دوما سنتهاي محل هذا سمت لي شبل إن تزيج شبل لا تفي بشدة الصومالية aad ugu shaqeeyay hadii habeenba aad baan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan sidoo kale shirkadda Somtel oo ah shirkad adeegyadeedu hufan yihiin oo shirkad shacabka aad ugu daneysay xagga deen qoto xagga internetka xagga ku hadalka aad baan u hambalyeynayaa aad baad u maasan tahay walaal waan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxdu badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka waad fasaxan tahay waa yahay wali waxaad daawanaysaan barnaamijkan gaarka ah ee idinkaga imaanaya Somtel su'aashi sagaaladna dabcan halka ay ku baxday waa tahay qaybaha farsamada ayaan jilicayna dib ayaan isku soo laabaneyna way hay qaybaha kale ee barnaamijkeena ayaanu si aan baqadeyna si daawadayaashana fursad aan u siino shukriyey su'aalihii Somtel laba su'aal oo kaliya ayaa soo hartay daawadihii ku guuleysta ayaana qaadan doona abaalmarinta aniga abaalmarinta anaba gaadgaad ay waxaad leedahay su'aasha ma sheegtaa hadana waxa leedahay shuruucdu waa ka baxsan tahay su'aashaad inaad sheegto marka waxa leedahay ka bogasho wanaagsan waxaan rajaynayaa labada su'aalba in laga jawaabo Somtel aan waxba loo reebin maanta وما سنتهاي لابد السؤال بدبعا إن لقي جوابي دونا أيان فيليا داودها أن أيان مركز سودو وين يا سبرا مش كا وقعي بقاته سودو ولا مجا عاج يولي بهالك عاد نجس وبوقتها هذا جو صير دوانا يا بسم الله الرحمن الرحيم مجا عجوا عثمان إبراهيم آدم ونجس وسلام يا حمر ججب عثمان إبراهيم آدم وحلقات دونا يا سؤال شاء قاب كيف الله جلا مركز الجليو أديك كافية بسم الله الرحمن الرحيم جوابتا سنتا اسكو دي واه حديق شان بقول افرغيس اد بدو ما سنتا هاي جوابتا هدي ايتا صح يا هدي ايتا غلط شكري عندي بقول عليا سؤال شاسي وي صحيح ويلكاني وحنا لوو غلا حديق شان بقول افرغيس وحا او كو غولستاي دمايس او فري اه كو هادل اي انترنت با همبلي ايا كولاي هاي سمتل ايا نو كو هيسو وانو كو دونسين دونا واي اد بو ما سنيا هاي sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadato aan kaaga mahadcelinayna Somtel maxaad leedahay waxaan leeyahay Somtel hor socod ayaa ilaahay ma sha Allah waxaan nuu dhirigelinaa inaad hor socotiin saasnaadu waa aad ama santahay sida waxaan barnaamijka aad uga qayb qaadatay waad fasaxan tahay daawadayaasha kale ayaan jaaniskooda siinaynaa ay doonaya in iyaguna barnaamijka ay ka qayb qaataan si inaguna dabcan gabagabadii barnaamijka ayaan taaganahay su'aashi ugu dambeysay ayaan siin doonaa asanow hadii lagu dhahay ba ku hadalkiina waa free internetina waa free waxa uma leysaaba Somtel tartiib tartiib inay ba dadkii caawinaad ay u siinayso ay ugu fidinayso wax walbana free ayaaba looga dhigay waa maasanta shukriyey daawadahan ayaan soo dhaweynay marka soo dhawow walaal waa tahay daawadahan walaal wax yar soo dhawow adigoo maasan magacaaga yalka naga soo booqatay magacii qaali qorgaab nuur waaye qaaliyey barnaamijka waad la socotay waye su'aashii ugu dambeysay ayaa noo hartay nasiib ayaad u yeelatay su'aashii 12aad in aad ka qayb qaadato barnaamijka waxaad sheegtaa mid ka mid ah wadamada 20 daqiiqo lagu hadli karo halka dollar marka la waco ama laga waco Somtel Bangladesh waye hay Bangladesh ayay leedahay hadii ay sax tahay iyo hadii ay qalad tahay shukri ayaan u celinaya waaw hambali walaashay waad saxday su'aashii ugu dambeysay ee Somtel ugu talagashay macaamiisheeda waxaan ku leeyahay hambaliyo hambaliyo waa tahay hambali ayaan ku leenahay abaalmarintaada ayaad gudoomi doontaa si barnaamijka inaguna aan u soo gabagabeysano waaye mid ka mid ah mas'uuliyiinta Somtel ayaa ku gudoonsiinaya abaalmarintaada waaye Somtel maxaad leedahay aad u maasanta guulo rajaynaa
وياي أنا أقول نقول بنكور جيني إن شكرية قبل قبدي برامج كيان سو قرني أتبعد ما سنتها ولا لو فسحنت هاي وياي قبل قبدي برامج كيان سو قرني سؤال شو قدم سؤال شو قدم بسنة والله قعدتي وحد سو جيس أنا سؤالي ودي سي أنا أول مرة تأكل وقولي شكري أول مرة تأسي أد وقولي ستين عربة سؤال شو قدم بسوا وطبعا أنا جا أن كينا أيوة لحظة سنو وي هاي شكر الجواب تسؤاشا سي اي كب حسي ما اهن مد السحظة لحظة ني سدح سنو كل انتين سدح سنو اي لو هاد مقدر سكرا وي سؤالك لو لقويدين شكر وحلي صمتل مسؤولين تيدا شكر ولي جانس على سيو سي اي قيب اغن نغطو دادك عبال مرنة دكو قولي سنة يا شكري حد شكتا زوبة يلا مبر أفر أنت كيلومتر إسكو جران ما هي تقال عني متر ما متر ما قاعدة سو متري وسح وضد عن أوبا ده أنا هويت هاي وعن كل شيء خيو هذا أنا ما قرنا أنت بكيلومتر ولا حس لكن هذا أوبا ده تو إم بدن وما حس أي أنا سلي هاي هذا أنا سكو ضيو حي ولا حس لا بدش أفر كيلو أفر كيلو ون هل كيلو هل كيلومتر إيوه هاي وياي هاي هل كيلومتر والجواب تصحلا شكرا ما سنت هاي وحكو قدون سين دونو أبال مرنتا مسؤول كان كتر سن سمتل وياي سودو thank you هذا يوم ما سنتي شكرا قبل قبل دي أيام تاعين هاي رامش كنا سوق قبل قبل حس كيف حاج محمد هذا يوم ما سنت هاي وحنا رواد هل دقيقة إنا نسيو ما هاد عمر سيو هل يلا بقوله نقول هاي ما ملكي أنا قدون سين أيه أبال مرنتا سودو ما وده هذا وده هاي شغل هذا وما سنتين برامج كان وبرامج عن وقع بقاضينه إنه مناسبة عيدة أنا ووفر حين إنه مع ميشي هنا إن إذن كان هذا وما سنتين برامج سان نوته بجلسة نوقع بقاضتين وحين إذن لها كل عام وأنتم بخير عيد مبارك وما سنتا ما هاد محاك لو قوته لقشين مع ميشي إن شاء الله صدح من العيدة برامج سعون دونه وعي ما أنت وما أنت قوات برن إن شاء الله برامج كونتينيو صدح من سعون دونه سؤال كلام كود متى؟ وح سؤال إيه مدينة؟ أنا نص حرتك. وما ست هاي؟ أنت سيأكل سو قبل قبين دونا برنامجك أنت هذا كبا حي وح تعب قلنا يه سمتل أولي بس مع ميشة ده أقن عيسو أول مرينا قالي هل كان هو بحنيسي؟ سيدو كلا وح عندنا قد عوان السين تي في عالم جاه الشباب اللي برنامجك أنت هذا كبا حي وح ستلم تالي هل كان إذا يكون هاد قبينا يه حس كافي حاكي محمد يعني وشكر إنه تنمي الله مذا أنت أنكو كل مدونا سيدا ينبت قليه.